cusbitaalka City oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu fuliyey qaliin culus oo aan weli laga filin gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo uu fuliyey Dr. Cabdiqani oo kugu diyaara cusbitaalka City, kaasi oo khabiir ku takhasusay daaweynta xanuunada uurku jirta, ayaa ka warbixiyey kiiskaasi culus ee uu gacantiisa ku fuliyey Dr. Cabdiqani. Doktorka ayaa qaliinkan ku sameeyey bukaan laga keenay magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaad, kaasi oo uu haleelay xanuunka ku dhaca beerka oo sababay in dhiiggii ku jiray uu gebi ahaanba ka dhammeeyo, kaasi oo doktorku sheegay in bukaankan dhiigga ku jira uu ahaa mid aanay suurtagal ahayn in uu bil'aadanku ku shaqeeyo maadaama uu dhiiggiisu aad u hooseeyey. Doktor Cabdiqani oo ah doktorka ku takhasusay xanuunada uurku jirka ayaa ka warbixinaya sidii lagu keenay bukaankan xaaladdiisa caafimaad siday ahayd. Bukaankaasi oo lagu magacaabo Jaamac Cali Maxamuud oo da'diisuna tahay 30 jir, waxaana uu yidhi markii uu noo yimiday isla markiiba waxaanu galnay baaritaan degdeg ah oo marka u horeysa bal dhiig lagu soo celiyay jirkiisa, marka labaadna la eego sababta keentay in uu dhiiggiisu intaa gaadho. Waxaan ogaanay baaritaano degdega markaan sameynay inuu inankani lahaa xanuunka joniska hepatitis B-ga loo yaqaano, ama soomaalidu u taqaano jonis cadka, kaas oo beerkiisii aad u dhaawacay. Kadibna waxaan sameynay inaan aniga iyo Dr. Cabdiraxiim ku dhaadhicino tuumbadii caloosha sidaad shaashada ka arkaysaan, isla markaana aan aragnay wixii aan filaynay oo ah xididda qalad ah oo ka dhashay dhuunta iyo caloosha oo ku la xiriira xanuunkiisa beerka. Xididdadaasi dhiig bay soo daynayeen, halkaas ayuuna dhiig baxu ka socday. Waxaan sameynay camaliyad aniga iyo Dr. Cabdiraxiim, aanu ku xidhnay dhiiggaas oo isla markaas 7 4 Maxamed Aden Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa. Aan xidhno, haddana patientka xaaladiisu way wanaagsan tahay, laakiin waxa aniga iga yaabiyey dhiigga 1.4 ama 1.4 gram gaari oo qof bini aadan oo baadiye ay ku qabsatay ama meel miyi ah uu ku survive gareeyobayo ama uu noloshiisi ayna baxin, mid waa tii Ilaahay baa u qornayd inuusan waqtigiisii dhammaanin. Midda labaadna, ninkan waxaa sii caawiyey sida aniga ila tahay nin waxkani wuxuu ahaa nin geel jira oo dhisan sida kale, intaas ayaa caawisay. Marka la leeyahay qofkan waxaa ku jira 1.4 gram oo dhiig ah, bal ninkaa inta dhiig ku jirta qofka bini aadanka ee caafimaad qaba waxa ku jira 5 liter oo dhiig ah. Tani waa biyo aan fiimto ku darnay oo dhiig ma aha, saas tusaale ahaanta unbaan ka dhigaynaa. Qofka markaa waxa ku jirta 5 liter oo buuxa, walaalkeen ninkan bukaanka ah waxa baxay, taasi way baxday, taasi way baxday, taasi way baxday, taasi way baxday. 1.4 gram waxay u dhigantaa 0.5 liter oo gidigiisaba waxa uu ku shaqeynayo Ilaahay ku badbaadiyey intaas oo dhiig ah markii ay ka baxday intaas oo kale. Waa xaalad naadira, Ilaahay baa la garab galay. Allah marka inaan halkan anna mahad uga celiyo patientka iyo walaalkii oo noo keenay patientka iyo shaqaalihii ila shaqeeyay, dhakhaatiirta iyo nurses kaba ahaa, oo iyaga la'aantood aanan de hawshan ayna dhici kari lahayn. Aad iyo aad bay wada mahad. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Ciise Maxamuud oo ah ehelada bukaanka Jaamac Cali Maxamuud, sidii xaaladiisa caafimaad ahayd markii ay cusbitaalka City keeneen, iyagoo dhakhtarkana u mahad celiyey adeegyada uu u fuliyey maadaama uu markiisii hore xaaladiisu ahayd mid aad u liidata. Bukaankan ayaa hadda xaaladiisa caafimaad tahay mid aad u wanaagsan, iyadoo qaliinadii iyo adeegyadii dheeraadka ee cusbitaalka City u qabtay ay noqdeen qaar uu cagihiisa dib ugu socdo, sida uu sheegay Doktor Cabdiqani oo ah doktorkii qaliinka naf hurnimada ah ku sameeyey isagoo dadaal la geliyey sidii uu noloshiisa u badbaadin lahaa. Bismillah summa summa cala rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Sida uu ka sheekeeyey Doktor Cabdiqani Yuusuf, ninkaan nahay walaalah, waxaan ka soo qaadnay baadiyo ku dhow meesha la yidhaahdo Hargaawo gobolka Sanaag, u jirta 40 kilomitir. Ninkaasi markii hore nolol iyo caafimaad buu ku noolaa, hal xaalad baa waxay isticmaashay inuu dhiiggiisii xagga dambe iyo xagga horeba uu ka yimaado. Kadib markii la soo qaaday aan dhakhtarka ugu horreeyay keenay, wuxuu waxa ku jira 1.4. Emergency baan qaadnay, dhiig baan shubnay, ilaa waxaan ku shubnay 4 gram oo dhiiga. Kadib waxaa noqotay inaanu marka ula soo cararo meel dhakhtar fiican leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey inaan la kulanno Doktor Cabdiqani Yuusuf, xaaladiisiina uu aad iyo aad u fiican tahay maanta. Alxamdulilaah, aad baan loogu guuleystay hawl badan iyo dadaal badan kadib.
حالتي سعفنا هذا آديات يوفي عند حانو ما هدعلينا يا دكتور عبد القني وهريرتي دتاجن وأه دكتور آديات حالتي شو والله مركان أوران كرو نخاطر تجكت سوماليا من شمال لامبا وخبير سنيه وأيو آدي آد أيو نولت معلودي حالتينا وحقد جه هدر إلى هنا وكقولي عقد جه حالات حد نيكو كنول يهاي حالتي سيهرة إلهي وحنو مهدينا يا ومهدلينا يا مر لبعضي مر سدحات با محمد أدن إسماعيل محمد شقلن وركب بلشو هرقيسة dahab shiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda Dahab Shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland